You w know, ciyaal aan saaciideynay hooyo soomaaliya nala joogto si fiican maashaa allah ilmeeda ula dadaashay um, tiimkayga ila joogo asma uh, maxamed sacdiya xanshi uh, shariif aamiin oo tiimkayga ka mid ah

nafisa jimcaale esida ay horey shaqaalaha kale uga soo hadleenba waxaan la shaqaynaa e familada soomaaliyeed khaasatan caruurta ilaa da-dooda ay gaaraan sideed iyo toban sano inta aysan gaarin adulthood intaaysan gaarin baan la shaqeynaa caruurtaas thimeka ama ulajeedka ee caawinaadan ama rograamkan ay subervisorada nafiso wado ey nafiso ay madax ka tahay nafiso jimcaale waa in caruurta brograamka dhan wuxuu ku kooban yahay caruurta waxay ku fiican yihiin inay ku koraan guriga ay ka dhasheen marka brograamkaasbay gabadhani nafiso ay madax ka tahay oo shaqaalahoodana ilaa iyo sideed qof toban qof a micnaha hadda ay gaarayaan waxaana lala shaqeeyaa labada waalid haddii hal waalid uu jiro kale siduuku mana ma hooahmaao ama aabaa hamanaado in ay hooyadii ama amilka hada ishaystaan in la siiyo taageero dhinac walbaah ha noqoto siday u dhexmari lahaayeen ystamk maro oloab aio wa laalia kor ka maamua sida aaalaa ee dhalinyarta eilmaha yar yar e dugsiyada hoose dugsiyada dhexe ilaa dugsiyada sare ku jia marka halkan waxaa fadhiya wiil kamid ah oo soomaali ah oo ah ka mid ah dhalinyartii aan caawinaynay rograamkan ay naisa ay maamusho wuu graduate garyay wuu alinjibiyay kadib asma iyo la shaqayn shaqaale badan oo aad ula soo shaqeeyey reerkan maamadii soomaaliyeedna halkan bay fadhidaa maamo maryan e wiilkeedii ay maanta halkan jooga eeqalinjibintiisa aan u joogna xafladan e brograamyadaas uu soo maray marka waa laba qayb brograamka qaybna waa shaqo toosa aan la wadno siday asma sheegtay horumarka ardayga dhinaca maskaxda ha noqoto lala talin dhinaca ha noqoto haddii kulligood ma ahan soomaalidan dhallinyartan aan la shaqayno qaarkood maalan haday galaan waxyaabaha xunxun matalan isticmaalka daroogadaoo kale isticmaalka shiishada oo kale isticmaalka sigaarka oo kale e isticmaalka ama yeelashada saaxibada qalqaldan ee ayaga aanan u wanaagsanayn ee influense xun ku leh oo kale waxaa lagala taliyaa inay sameeyaan good choice maalan inay yeesaan saaiib wanaagsan maaajidka u wada aaiib wanaagsan homework a ka wada shaeyaan aaiib wanaagsan guriga a wada jogan waaan kala dagaalanaa sida rogramyada booliska aniga khibadeed ta anooliiersarkaal mareanaa aha laa darajaaakagaaa tinaysan caruurta gelin systemka inaysan caruurta aanan la xirin baue maanta canugii dhibaato galee la xiro xabsigii tago

wixii aan kula talino ay ku qaadaan maala isticmaalka telefoonka isticmaalka ipadk isticmaalka tv-g waxaasoo dhan ina hooyadii ay ku dadaasho ay tirahdo maya saacad baan ku ogolaa i tira rogram rogramaasi waa rogram hoyooyin badan iyo famil badan gaaay waxaa jirta xitaa hadii uu aabahi ku jirin nolosha famika inaan rogramkaa ais madaxda ka tahay qofkay markaa ku haboon inay u dhiibto waalidka maqan la raadiyo aan wacno aan idhaahno canugaadii horumarkan buu gaaray waxaabuu u baahan yahay bal soo saacid ama afrika ha jiro ama maraykanka meel kala ha ka jiro marka brograamkan waa brograam hooyooyinka ka dhan iyo aabbayaasha iyo caruurta aan ku badbaadinayno haddii ay jirto marka dhibaatooyin uga imaanaysa xataa dhanka dowladda inaan u samayno wax la yihaado advocacy maxaan u codbixinnaa maxaan caawinnaa maxaan u doodnaa wanaagga familka is-haysashadiisa taas marka waxay sababtay eh, tusaalooyin badan sida jibriil axmed uu maanta qalin jibinaayo brograamkan asna waan siinaynaa wakhtigiisa inuu hadlo ou ka hadlo waxaan siinaynaa hooyo maryan oo taagan dadaal habeen iyo maalin nala soo dadaashay e eh, ha noqoto wakhtigay shaqo ka joogto ha noqoto wati aan dhakhtar la wada aadno ha noqoto wati aan xafladanaan keenno hooyo mar walba u taagan abashay hiiladii aan siinay ilaan carabta waxay yaqaanaan wax la yiahdo hiilo anaguna somaali io hiilada aan u hiilino la garabtaagneen oo brograamkan a xaqa u yeelatay şey ilmaheedina ay nagula tacaasho iyadii maanta waatan miro dhalkeediiaan taaganahay e anoona hadal kusii badnin jibriil waa joogaa wuu hadli doonaa hooye maryamaan u dhiibaynaa jibriil waxaa halkan fadhiya walaalkii asna zakariya oo asna waddada ku jira wuu hadli doonaa isagana wuu soo socdaa wuu ka bixi doonaa waxaan u baaqaynaa marka brograamkan ay waddo ama mashruucan nafise jimcaale ey madaxda ka tahay ayi soomaali wuu u furan yahay soomaaliyoo dhan

ayaan maanta idinku baaqaynaa inaad kasoo qaybgasaan waay hadda rogram a gacanta ku haysaa caruur hooyadood laga aatay eattalasington ee halkan loo soo bedlay waaa caruurteedla wareetw cildren serauuta ama cild rotectie ayaa la wareeg hooyadii waa ka dhigeen nfid mother marka iyadii kakii hadda lasoo wareegtay wa hadda aa wadnaa way kusoo wareejisay awogood hooyadood aabahii dhalay baa lagu soo warajiyy amilkii baan la shaqaynanaa in odagii fulstr ilmihii u helo halkanay joogaan ool baala geeyey rograamyada waa sidaa xataa dadka dulman dulmigoodii inay usoo dhiciso rograamka waa nooca hooyo walba iyo aabo walba ee dhibaataysan ama wax walba oo dhibaato a hala soo xiriiraanohaadan ay madaxda ka tahay adana waaadiku wareejinayaa maamo maryama

lix sano iyo bilaan jooga laakiin wa waxaa aqaan male gaari ma wadi karo qof xanuunaoora meelw aunarg aunaahala diray aadaawaa aadaad caawiyeen saqaalaheeda iyo madaxdeeda iyo wodan gaan xoog bir aygu qabteen nigaaycaawiyeen oyooyinka soomaaliyeed waaa ka codsanay uwa ilmaa ku dhibaatyasia udibaatobay

iyo iyo yo io iyo asmo iyo maxamed oo shaqada ka tagay oo dhoofay iyo magaciisi isheeg iyagoo dhan waxaan u dirayaa hambalyo hambalyo waan u bagaadinayaa waalidka inay meeshaan keensadaa ilmaha waa la caawinaya wax walbaa loo qabanayaa anigana waa lay caawiye bliis ilmaha keensada meeshaan anigu waan ku fiicnaada ilmhagrojabriil hambalyaa u dirayaa maadaama garesogoyn brito ilaah duu raali ka noqdo sakariyana waxaan u rajaynayaa sidoo kale inuu wiilkaygo asna jabriil le igu noqdo oo i fiicnad maanta alfilda isu nimaanay anaigu dhammey labada sanotyra artay saas ayaa rajaynaya

n bismillah ramaani raxiim magacii waa jibriil cabdiaxmed baka rang wax badan ayga caabiyeen marka xanuusnaa waxlaga qabteen servikw servi ydu fiican ng cunugii dhibaateysan oo dhibaateysto rograamka brograam fiican waxbarashaday ka cabinaysaa iskuulkay ka cabinayaan waxayla socona cunuga xaaladiisa iyo siduu idusiduu inu horumarkiisa successful inuu noqdo advocate u noqdo markaas kabacdii sidau u ogaado waxbarashadiisai mustaqbalkiisi muxuu noqon akhirka markuu weynaado iskuulkana berian qala jabina hambalyo waa sheeglaa ilmihii soomaaliyeed ahiaa rograamk rograam fiican waay waxabookulo qaban hadda xanuusan tahay maskaxdada ogaanaya inay joogto amaana joogin wy kula dadaala habka imleilmo kale u caabin lahayeen iyo idasida imahaa ilmahaas ilmo kale ku daya lahayn examnolaasalaam alakum a anigoo nafso oo kusoo laabtay maanta waxaa meeshaan u joognaa jibril graduatonkiisa maashaa allah iskuulka dhibaato badan ayaa ka haystay inta rogramka usoo galin maantana wuu qalan jabinayaa marka <mos> maasha allah أنا كده واحد الني برامج كهذا الني لكن نحن... وحان. u diraya hooyooyinka soomaalidaabooyoyinka soomaalida lacala haduu cunigaada iskuulka ku dhahaan waxa ka qaldan wu ordayaassesment lasameeyo habaqin cunigaada assesment si ogaa wx ka qaldan haduu niini ubaahan yahay datanaiskama siiny way hubsanayaan cungaasniinim ubaahan yahay haduu u baahan yahayna cunigaas wuxuu u tarayaa waxyaalo badan hada badanaaoo ilmaha la dadaalin iskuulada waa lagasoo buranayaa sidu shariif jeega maxkabadaadya jeelka aadyaan ilmaha in lagaa qaata laga yaaba marka insha alla asma ayaa u dhiibayaa jibriil ongratltnkiisa maanta wax ayaa la siinayaa gift ah asmana la shaqeysay am ayaasiin doonta inha ala waxaan siinayaa hadiyo oosiduu magaraa iskuulka si fiican ka baxay oo ka qadan jabina hadiyad baan siinayaa